هالكني <applause> واتر تي في داو دوا برامج كني وحيدين وقال كشجنة قط بضع وريه وعلى نديكاي نعريده وحاول ضران مرايك إن كورش يجاي سومالي حال بول كمان نحب بول كبتي كام عذاه دل كهندية أولا جسيا كفورة إن يفوت قليان أوين كحجابنا اسلامكو تليها أيضا كيل على ذا حبا سومالي إنه كرميريد ميت إذا ما ذي مهد عم أو الله سبحانه بنام بحث المية أو كن أي مجال هذا الأسعار يا شعب كذا كاسي أو أقبل أي قانون ديك أصلاً بحاجة شركة بيشود سعيد أو شعر إذا كذا رانتي إن جيت كجرت إلى سوق شو جيا سومالي لا إذا كسومالي أو كفول لا ألدر يا الشباب أو يدون هذا يسهيرة عبد إلهي أو لقاسي دين دانو شو كذي وكذا شغلها إن بعيدا ايه أو ورجع عدا يسنا يا قيد كودل كيسولب وذاك مكسيكو ده حماسان أو إسكا كرديد درجيه لوجا تلنجري برازيل wiilka uu dhalay <muchas> boqorka reeraha baritan oo sheegay in reerkoodu la shaqaysta shayaadiin uu cirfuduwan yahay labi iyo soddon ruux oo lagu afduubtay dalka nigeriya iyo weliba dowlad goboleedka puntland oo gabolla ka caddaysay inay tahay dawlad madax bannaan wararkaasi iyo wararka loodheerada ayaanu dahayna ay ku soo dhawaadaa barnaamijkeen jaamacdaha wax lagu xarxariiqo ee dowladda kuna yaalla dalka hindiya ayaa gebihaanba laga farwacay lagana fantiiyey gabdhaha xijaaban inay wax ku bartaan waxaa la sheegaya inay jaamacadaha xukuumaddu dembaabto ee ku yaalla dalkaasi gabdhaha xijaaban u sheegeen in haddii ay waxbarashada goobahaasi doonayaan ay xijaabka iyo niqaabka ku daboolan iska dhigaan arrintan ayaa keentay inay gabdhaha muslimiinta ah konton boqolkiiba ay iskaga haariyaan jaamacdaha dowladdu leedahay islamarkaana ay u wareegaan kuwa gaarka loo leeyahay gobolka karanataaka ee dalka hindiya oo muslimiin badan ku nooshahay ayaa si weyn ama si dhab ah gabdhaha uga soo hor istaagay inay xidhaan xijaabka marka ay wax ka dhiganayaan jaamacadaha ku yaalla gobolkaasi dhanka kale warsidaha afka qalaad loo yaqaano indiyanagasbares ee ku soo baxa afka farinjiya reeraha shisheeye ayaa soo gasangeray warbixin gaara oo arintaasi kaga faalloonayo wargeyska ayaa sheegay inay gugan hoos u dhaceen gabdhaha muslimkaa ee iska diiwaangelinaya jaamacadaha dawliga ee dalka hindiya wuxuu sidoo kale sheegay inay korukac sameeyeen gabdhaha waxbarashada u tegaya jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee dalka hindiya wargeyska ayaa si dhab ah ugu kurgalay saamaynta arrintaasi kaga imanaysaa dumarka islaamka ah ee ku dhaqan dalkaasi sidoo kale arrintan ayay si weyn bulshada islaamka ay ugu eedeeyeen wasaaradda waxbarashada dalka hindiya iyo dhammaanba xukuumadda talada hayse ee u hoggaamiyo naarandaramoodi tallaabadan ayaa sidoo kale inka, ka mid ah tallaabooyinka ka soo hor jeeda diinta islaamka ee ku kacayso dowladda de hinduuska kuwaasoo cadaadis badan ku saaraya dadka haysta diinta islaamka ugu dambayntii arrintan ayaan ahayn tii ugu horaysay ee lagula kaco bulshada islaamka ee ku sugan dalka hindiya balse xukuumadda hadda wambarkaays ee dalkaasi ayaa maral badan samaysay waxlid ku ah ama kasoo hor jeeda diinta islaamka kuwaasoo ay kula kacday dadka islaameed ee dalkaasi ku nool isaguna mid ka mid a dadka reer somaalilan ee deganaan jiray dhulka ismaamulka itoobiya ayaa cabasho iyo weliba codsi ballaaran u diray madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka soomaalida itoobiya ee kililka shanaad cabashadana ujeeddadeedu ahayd cadaaladaro dhuleed oo lagu sameeyey ayu u dirtay madaxweynaha dhulka soomaali galbeed mustafa maxamed cumar cagjar ardo xasan ibraahim bidaar ayaa ugu horayn tidi mudane madaxweyne nabadi korkaaga ha aato waxay sheegtay inay madaxweynaha kililka shanaad mustafa cagjar usoo gudbinayso cabasho ka dhana لله رؤلها محمد حسن إبراهيم بدار وأي ولا لاهين أرده حسن إبراهيم بدار وحاشي كتير نوال الله <سؤال> محمد حسن إبراهيم بدار هذا لينتهي لوكاسينوسي ينتهيون راع وحاشي كتير أرده حسن إبراهيم بدارين لوكاس يكدي سطير اسمه و وأي كج بحثي العقبة ضني وعندك محمد حسن كقانون كي دولة ardo ayaa sheegtay in dhulkaasi uu siiyey walaalkeed ama uu hibeeyey kadib markii uu dhulkaasi noqday suuq iyo meelo ku habboon ganacsiga waxay intaa ku dartay in dhulkaasi shaqo badan ay gelisay isla markaana ay lacaga badan ku bixisay kana dhistay baqaaro ama meel isku furan oo ay ku ganacsato waxay sidoo kale biniixisay inay dhisida dhulkaasi kaga baxday lacagaad u badan oo y iyadu lahayd waxay sheegtay ardo xasan inay dhulkaasi dhistay intii uu walaalkeed noolaa kana kiraysay bankiga ganacsiga ee dalka etoobiya ee magiciisa layidhi jeexdiin waxay sheegtay inuu intii uu noolaa walaalkeed maxamed xasan uu mas-uulugu ahaa dhismahaasi intaa waxay ku dartay ardo inuu ga soo qaaday lacagtii kirada ahayd saddexdii gu ee u horreeyey waxay sheegtay ardo inay lacagtaasi dhammayd afar boqol slhixdan iyo siddeed kun oo bir una dhiganta saddex iyo labaatan kun iyo afar boqol oo waraaqaha maraykaana waxay tidhi arde xasan ibraahin mudane madaxweyne anigoo ah muwaadinad u dhalatay dowladdeegaanka soomaalida e itoobiya gaar ahaana magaalada jigjiga waxaan qabaa cabasho ka dhana hay-adaha cadaaladda iyo weliba garsoorka dowlad deegaanka itoobiya kuwaasoo iga galay mu darro garsoorlaan iyo waxaan iga qaban waxay sheegtay inay qolyahaasi si badheed ah uga xukumeen hantidii iyo weliba dhismihi ay ku lahayd <laughs> magaalada jigjiga kuwaasoo ay ku heshay si sharciya waxay intaa ku dartay inay hantidaasi ku taallo قبلايق <applause> اللي حاد قارهان سوقة تايوان كعصب وحي مركلا أردو با قدر تاي مدحوين مصطفى تريده يدو كدر هامتاي إنو مدحوينو وحكا قبتو هانت دايا لولكا لغا دوسي اي اي لسو وداك موادنا دار دا حسن إبراهيم سيدو كرانا و سيدك داقا هرنتا سيوكا سيوكا وحاي شاك تاي ني دعو دو لولكا سيكو المقال لكاين غارهان لي لقال لك او دبادا كريحا يو ولالكيد عبد الكريم قال لك لكاين او كميدها مامولكي دولادي دعضي عبد إلي وحيش شكتينو كاسي يقبا داي ولا لا هايين اديك سينيين او دولة دي قيب تايكا هايين وحي شكتيني واديك سيدين هاي دها عدالة دا يقر صوركا سي قبال مرسن وحيش شكتين محكبا ديه حلقي كاليقي تلي عبدي لي لول كاسي ايقا حكومي قر صور تنشيرا او قعنكو رميسا كاسو اي لول كايقي اوقو قعنقل سي تضان قسو إنتا وحاي قدر تياردو إنو حكم كاسي عدالة شرعية <سؤال> حقيق <سؤال> وعي شاكتين آنو مرنا بحكم عدالة در رأي كرين كنا كرين هان اي حق <applause> اول حايدة كاسو آنكو يا شاقاب شرعيا وعي شاكتين اي كهاري ويدي اول كيدي اسلامار كان اي دعوة ديدي كفورتي محكبة دا كلا انتا وحاي قدر تاين اي محكبة دا دحيا دل كاي توبيا للكاسي مر كيد دان باي حوكون اني ارد حسن ابراهيم وعي شاكتين اي سيدو كلا كور راضي halkaasi <muchas> markii ay marayso waxay sheegtay arde xasan ibrahim inay maxkamadda magaalada jigjiga dhulkaasi iyo hantidaasi u xukuntay inay leedahay leylo qalinla kahayn waxay sidoo kale sheegtay inay maxkamaddaasi xukuntay inaan kasab iyo sandullo kaga iibiyo dhul gaadhaya qiyaasdhan dhowr mitir oo isku wareega dhulkaaso ay arde xasan ibraahim hore uga dhisatay dhismaa iyadu maalgashatay waxay sheegtay inay maxkamaddu si cadaaladda iyo garsoorka ka baxsan ugu qasabtay inay dhulkaasi iibiso siisana lacag gaadaysa lix boqoloo kun oo birac oo u dhiganta lix kun oo dollar

waxay sheegtay inay xilligaasi haysatay marag markhaatiyo aad u mug weyn iyo weliba aqoonyahanka dhisay dhulkaasiba waxay sheegtay inay ku doodayeen inaanu walaalkay dhulkaasi isiin waxay sheegtay inuu maamulka cabdi ile isagoo awooddiisa iyo taagtiisaba adeegsanaya wax isdaba mariyey isla markaana uu adeegsaday hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ee xilligaasi joogay waxay tidhi mudane madaxweyne waxa ii nasiib wanaag ah inuu dalka ka dhacay isbeddel ballaalan oo anigu qabay inaan mar un cadaalad iyo garsoor heli doono waxay sheegtay inay dhacdayn garsoorka iminka jooga u igula kacay cadaaladdaradan aan ka cabanayo anigoo kuyididilo weyn inaan cadaalad helayo waxay jiri arde xasan ibraahim mar haddii baan madaxweyne arrintayda ku soo gaarsiiye anigoo se xusmad iyo qadarin leh fadlan kaaga codsanaya inaad xaqayga ila raadiso waxay tiri mudane madaxweyne waxaankaa codsanaya inaad baadis ku samayso arintayda la xidhiidhaa dhulkaas iyo gurigaas ood sharcigah iyo weliba cadaaladda u hiiliso si aanay ugu dhicin dadka tan oo kale وقد بينتي وحيتي المدناء <سؤال> مذحوا وين دعوة دان كده حيسا أنا حسن إبراهيم بدار إيه ولبا المقرلين لك هنكارهان على لقرين وحارين كايس قلاي قرأت كعود إبشى أبسمه محمد قرأت دول سلطان كعود أبسكول سلطان عبد الرحمن بله سلطان كعود محمد waxaanu ilaa hadda dhulkaygii sidaa ku haysta waxay tihi arda xasan ibraahin anigoo ku kalsoon go'aankaaga una hogaansamaya wax kasta oo aad soo saarta kuna qanacsan waxaan si sharaf karaamo iyo qadarinba leh kaaga codsanayaa kow inaad u dirto guddi baadha arrintayada maadaama oo dhulkayagii iyo hantidaydiiba laygaga wareejinayo sifo sharciga iyo cadaaladda baalbansanoo qaldan laba ugu dambayn waxaan codsanayaa mudana madaxweyne in laii dhaariyo haddii ay iyagu dhaartaan in aannu walaalkay dhulkaasi eysiin oo aanan dhisan waxaan diyaaru ahay inaan uga tago hantidayda weli halkaad nagala socotaan waa tar tv ee wacaalaha gabadhici galabta ka imanaya sidan iyo ceelka laascaanood ayaa sheegaya in halkaas <muchos> ay geebahaanba iskaga hangagaareen dar ka tirsanaa jabhadda soolgaleenka ah ee s c kuwaasoo meesha qoobka geliyey kadib markii ay xeelad u guureen ciidankii somaalilan xogah ayaa sheegaya in caawa ay laascaanood soo galeen ciidanka u dembaabow ninkii dhowaan doobta ritay ee mahad cambaashe kuwaasoo haatan gaaf wareegaya gudaha magaalada أيده كانوا يلا شيء جاي هنا يهين قاس سعة أو تحت قا أشر البانة إسلامك أنا بركه طورة يسر يجوجو ما حد عم بأشياء وحال شيء جاي هنا يهاتن يجوج عن تكو ين جوده هالمجارات الله سبحانه وتعالى إسلامك أنا يشرير يسقور لعب سمر هذه سهل يهين قروين أنت برا سعيد أرتئي waxaalaha ayaa intaa ku kabay in soo gelitaanka ciidanka ee gudaha magaaladu uu ka yimid docda madaxyo weynta beesha dhubaantee iyo weliba ooshofikqishini kuwaasoo dhalaartiisalay soo saaray war aha in laascaano taladeeda looga dambeeyo askarta u dhalatay ee ka tirsan gaasaska bari ee somaalilan waxgaradka reer sool ayaa sheegay inay tan uga gol lahaayeen sidii loo dhayi lahaa qulqulatooyinkii halkaasi ciyoon ka dhacay

qoraal uu ku soo tutuweeyey gogga uu ku leeyahay margoogta twitterka ayuu ku sheegay in madaxu uu ka xanuuno markuu arko kaylada uubatayska iyo orta ay isla oogsadaan duulka koonfureed kuwaasoo ka xun nabadda barwaaqada nayaayirka iyo nolosha ay ku tallaabsadeen walaalahooda somalilan wuxuu sheegay in xaalkoodu yahay buul gubtay kama naxo buul kaloo gubtay muqdisho waxay doonaysaa inaana hargeysi hore u dukukuurin oo ay goobta aybalawaadho dib uga soo dhacdo si ay ula midqato ama dhulka ula jiibsato muqdisho

wuxuu ka baryayaa ilaahay wax kaleba ha joogaane inuuse cajaarkiisa u dilo oo uu dhinto si ay labadooduba isugu mid noqon lahaayeen in la wedi jiraba tibornagi wuxuu arintaasi ku seebiye inay la mid tahay tan ay soomaaliya ku wada somaalilan isagoo intaa ku sii daray wax macno leh maba samaynaysowrgaasaabtadyraabadaada uo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto abplicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed